زهت كل الطيور وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين مارك إكزامبل كاكالين قدوان إكزامبل 5.618 Example Kumelia. The cost of 4 ballpoint pens and 6 pencils is $5.30. If the cost of 1 ballpoint pen is 20 cents more than the cost of 1 pencil, the cost of a pencil, find the cost of 1 ballpoint pen. Mailare ballpoint pen waa badanaa kalamaantan oo birte ah ya leere. Marka afarab oo qalamaanta sidi qalam big ne iyo lihab qalam geedey isla jaran meel gaday $5 yali gaday marka su'aalaha ku warsaday meel kaaray if the cost of a ballpoint pen is 20 cents hadii halka qalam beero qiimishay usayee kor 20 cent ku badanya halka qalam geed maana galan geedku wala la galo madde 20 cent la ka dar ya galan bigel gale fine mail ko fadhay maradiyase the cost of one ball point halka galan big qiimishii meega halka galan beera qiimishii meega aw su'aal san loo fadhay su'aal kana way sharaadi su'aal man dhayte afar galan big afar galan beere iyo liyab galan geedi cost shoo madaniska dardar maylaray waa $5.30 hadii halka galan beero qiimishay u seeyo ko 20 cent ku badan qiimaha galan geedka maylu koofaday halka galan beero qiimishay meel galay halka galan beero qiimishay meego su'aalun hanaynay walaal haysana ku ma haysana ballpoint pens waa kalam bikno kumada way iyo maya isne pencils kalamantu haysan aan marka ma inuu neeray afarti kalam beero oo 4 point pens ka hadal ka dara 6 pencils qiimisho ma ilu ku faday $5 iyo 30 cents yana neeray $5 iyo 30 cents liska dariya afartiyo marka meel neeray madintaas anani sheega ma insi dheer if the cost of hadii qiimaha one ball point pen halka galan beera uu seeyo 20 cent ko ku badan qiimaha galan geedka maanishe wala galan hadii al galan geedka hal dollar galo kan pencil ka ah $1 iyo kan galan geedka ay beese badan galan biga beese badan marka meel meey ku dhaafaamane lan ka walaal ka dhisaa beeska ay galan geedka qiimishay madde 20 la ka dara yama ila heeray galan biga la heeray haddii ma sheego korto qiimaha galan biga ma sheego korto 20 cent la ka dara inta safayn isku fiiri galan geedka qiimaha aad haysato qiimaha halka galan geed la galo madde 20 cent la ka dara ee galan beeraga qiimishay nagade leeray galan beeraga qiimishay ma sheego korto laakiin hadii la kaaro galan geedka qiimishay meel gaday $1 galan big qiimishay meel kaaray galan geedka wala la gaday iyo 20 cent la gaday marka hadii galan geedka $1 la gaday galanka oo ballpoint bank meel gaday $1 iyo 20 cent la gaday marka may base ah galan geedka oo pencil ka base ah meel leya cost of one pencil ma kasan aan gaadnay haraf kun gaadnay let's see araf ka seen in kaaday let's see b the cost of
one benzene halka galan geed qiimishii haaway halka galan geed qiimishii haaway bena sakaysan benzene haysan halka galan geed qiimishii galan biir kuma ili kaari galan geed qiimishii wali rooga ya ma ili ka daray 20 cent marka ma ilana the cost of qiima the cost of one point ben usina mayna gudu doone mayna gudu doon qiimaha galan geed ku suroog 20 cent la ka dare mayna ne halka galan geed qiimishii ma kasaan man qaadanay c c ay ka daraan 20 cent ka daraan c oo cost of one ben sile yaa ilka dare 20 cent la ka dare man in bay cost of one ball point ben one ball point ben yaani be waano kumade galambiku kumade galmaanta oo badnaaba wanti sulum fur aadi wala ku qorda kor hadana laahire shaqeeyay leere oo aadi ad quraan kan ka simaalo I'm making body galambiir lay marka halka galambiir qiimishay galan geed wala la galaw 20 cent la ka daray yanaga daran daray halka galambiik qiimishay marka inaga la doone c plus 20 cents C balance one cents. Game kal geed kal 20 cent laga dare. Marka ball point ban is kabeega habo afarabo. Game ga afarti habya saaran. The cost of four ball point points four point ban is meena galayna. Halka galan biimishii may hay C balance 20. Afarti meego marka C balance 20. Balasi balance 20 afarabo iska dare. Marka wal wal hormari ku dar afar jeer ma iska dar ku raaran wal isku gaabiye c plus 20 afar la ku dhawe bis ku dhubashada saasa ka haysan afar tiyaba saasa ne kale meeraan 4 times c plus 20 le afar ti galan beera c plus 20 le kale maana yala ku dhawe c plus 20 man de kama halka galan beera qiimishi se ku koyti galan geed qiimishi c hay yala waato sinta dheeriye yana neeri tan kala meeraan cost of galan geed ka meega ay 6 benzines u siina mayna gaday liyabu halka galan geed imishay ma haysan may leen qaadanay bas c 6c hadaa ku shaqeeyna markii 4 ball point points 4 ball point benzines hadii la ka dara 6 benzines $5 liidun $5 iyo sodon sintu mayna ne 4 ball point bands meena ma taan afarti abwaano meena galaase 4 times c plus 20 wa afarti galan bik hadii la ka dara sinto ay tan sinti ka dhisinta hadii la ka dara litihab oo galan bik hayti ay leema da tinu naaray $5 iyo sultan sint yeli jinget marka 4c hadii la ku dhawmay naga daase 4c plus afar labaatan ku dhaway waa 80 balas 6c equal lay if tama tin rogno halka dollar may limit aya halka dollar inta badan may limit aya 100 cent limit aya halka kar maana 100 cent oo kalo marka adoo dollar kan haysta bad cent jeed dollar ka cent dollar ka weyn ku dhawaas marka multiplication ka simaalas 5.30 halka kar ama halka dollar 100 cent ma limit ayne 5.30 boqol ku dhaw mana galaas shambool is don sintis ka cabrinta 4c ay ka daraan 6c wa 10c plus 80 is equal 530 sintis ka dhisinta markii dhamaantii ma dhinna nisfiiri tikas maano ma inoo fadaay sintin intuu ka sheegna doorar ma inoo fadaay sintin noo fadaay therefore ma inana 10c is equal lana wa 530 wili jiba las 80 10c is equal wa 450 afar bol kontan y c den sen an hela dini ka so tumang gibe tumang itu mo cancel every ever cancel wa 45 cents y c a limit high c a limit high wa benzene galan giru cost of one benzene alke galan geet imishi meeli jingaya affirmation sento waa la saasana gadaas halka galan geed qiimishii may waan appartition cent may li kaari galan big qiimishii galan geedki 20 cent dheeriye may keenay usina may la ta 1 1
one ball point band u sina bayna ma nagaday ki yo galan geed kala heli apartation center yeme galan geed ka badki eh yeme dheeriya 20 center si dheeri maana laala hadi galan geed 20 center galay galan big 40 center galay hadi galan geed 100 center galay galan big meel galay meel galay bol 20 center galay hada marka apartation galo 20 ku daraan bayso aska nagaday usin 65 centis dedishan centi yana gade je garay kortanta bayso meel gaadan se si ha gaadas si may subiyaase inta ka bedelas wa 65 4 kalo adana 45 6 kalo ma yakin baad oo na dalera 530 make with it si ma heli wa 45 balaas lana ayle ka daray 20 balaas 6 into si boss ka 45 ka bedelan ani battle falay shambolyo oo shambolyo ma ani battle falay sodon marka bayrana afar ku dhoy liirishan wa 260 centis balas saaso kala 45 times 6 yen wa 270 oli jinge shambolyo liirun sintama lama boole talo atma yaka daraane lambo liirun waake marka shambolyo sodon is equal shambolyo sodon su'aalan saasa jawaabte nagadaas ama ka saanta ama doon madina nusfiri kan galin geedka marka may nagaday qiimishay apartation sintu maadaama galin beeriga galin geedka 20 sintu dheeri li kaari hadii galin geedka apartation sintu nagaday 20 ki dad isla dheeraya ka daraas oo may saas ka nagaday usiin 65 example ka kalmay leeray a car took 2 hours to cover a distance of x kilometer it took 3 hours to cover the same distance if the speed of the car is 15 km per hour more than the speed of the track find x su'aal ma diyaayte baawr ko may ka qaadaase inta fogaanto x kilometer eh may ogmaana fogaanto x la ilaari fogaanto x kilometer uu soo gooy lama saak qaadas man gudbaan example kan kala oo eh 6.19 milia a car took 2 hours to cover a distance of x kilometer baabuur may ka qaadatay lama saacadood si uu gooy ama uu safar fugaan x kilometer eh fugaan ta birsha may og and a truck took 3 hours to cover the same distance baabuur kan xamuulka qaado uu siina may leeray may ka qaadatay isla fugaantii baabuurka lamada saac intii soo gooy ka qaadatay usiin may ka qaadatay 3 saacadood if the speed of the car hadii hawaaraha baabuurka is 15 km per hour tumeeshan saacadood tumeeshan kilometer saacadiiba more than usku badanya the speed of the track hawaaraha baabuurka xamuulka eh find x x gameshay weydii a car took baabuur may ka qaadataase 2 hours lama saacadood to cover intii soo gooy a distance of fugaan deeras x kilometer fugaan abirshe x oo laakin kilometer ka abaran ilaan fugaan ta distance waa distance kilometer meter ee badan abuur ka abare hadii hoogaa iyo walaayar isku normal inta badanta kilometer inta la isticmaalo faylay maadaama baabuur dareero u sheegahay meter centimeter ee dan yarta kilometer ka saasalin adeegsadee marka may biyay tiswaala baabuurka may ka qaadaase inta fugaan x kilometer eh fugaantii uu ka x walan deegant 10 km miya 20 km aan san deegant intii uu safar lama saacadood kaamil ay ka qaadas an attractive baabuurkan oo siin xamulka eh may ka qaadaase saacadood saalo sid saadiiras isla fugaantii baabuurka lama saacad ka qaadatay if the speed of the car hadii hawaaraha baabuurka is more than is usay 15 km per hour automation saado saadeba more than usku badanya the speed of the car hawaaraha baabuurka find x gameshay meena gadaasan su'aal ma dhayte laal fugaantu ku qaat baabuur ko safare this is the baabuur
baarku ma isna ku qaat baarku ma safaray markii baarku ma safaray fugaan fugaantuna nasi waa license license aa baarku license ma isna ma doora x kilometer time kana ma nasi 2 hours lam saado marka halka saadba lama saa inni fogaan x kilometer uu safar may ka qaadaa si lama saado isbeedo markii isbeedo isbeedo may ka laay distance la give time isbeed markii may waa distance ga may la nisay x kilometer la give time kana may haysanay 2 hours hadii markii isbeed ka la fiiray may nagaase x over 2 kilometer per hour what is speed of the car qiimiga x aad ay la doont yala ma lan qiibiye baawarkaas hawaarishii kaasan agade ha ka saadoot intaas fogaan ay guuyay ko kan baawur kale speed of the track isla fogaanta tilay way x kilometer laakiin waqtiga baawurka lama saan meedo ku hayti kan hamulku may la dhisid saaw speed may la ka saaray distance lan qiibi time speed may limidaya distance ka kilay waa x kilometer lan qiibi time ka laakiin may 3 hours speed ay ka saarane x over 3 kilometer per hour kamu siin ay nagaday hawaarago ah baawurka truck ya nagaday kan hawaarago may nagaday the speed of the car hawaara baawurku siin nagaday marka mayna neeray hadii baawurka tumay 5 kilometer saadiba isku badan yahay hawaaraha oo in sheegada hadii hawaara baawurka isku badan u seeyay kootumay 5 kilometer saadiba isku badan kan hawaarago oo truck ama baawurka hamulka qaado x qiimo shameen laga daas maanishe x kilometer x over 2 kilometer barawar iyo x over 3 kilometer barawar ay shalle kan ay leeyahay truck baawurka hamulka leh kana ileka baawurki su normal kale oo aadiga ah marka kan hawaare kan baawurka aadiga ma dirnis fiiri iyo kan hamulka kan baawurka oo kaarka ay 2000 km saadiba dheeriya kan oo hamulka gaado sadaraadiye may meel ku fahmaane hadii hawaaraha speed of car adilo ku jara speed of track may 115 kilometer per hour 2000 kilometer per hour speed of car hawaaraha baabuurka may hay x over 2 hadii la ku jara speed of track hawaaraha baabuurka hamulka ah usiin waa x over 3 ay limada tamarka 15 hang halyan lcm weydi lcm key liw liyadi lama lan geeyo sidduway sidee x kora waa 3x minus la lay li sidan geeyo lama nagadaas lamadaas may ka dhawaas x 2x is equal 15 san soo biyaan markay 3x may soo biyaase 3x 2x waa x oba oo seegay sigisu is equal 15 of 1 la 15 of 1 by cross product 1x kora x lay y limay ka dhawaas automation waa 90 km per hour fugaanta may waa hawaaraga may waa 90 km per hour halooti hawaaraha baawarka hadii baahad booski x maadaama la heli x booski shay ka bedelas sagaalum ka bedelas taasna x booski shay ka bedelas sagaalum marka kan hadii sodon hadii sagaalum hadii sidan geebi so don why sagaalum hadii lama lan geebi waa 45 km per hour ay leh baabur kale 45 km per hour baabur kale kan oo truck am baabur ka hamulka uu siin may waan waa 30 km per hour meel baabur ka aadiga apartition ku yee kan hamulka may waan sodon marka meel ka ari hadii fugaanto di shanjar tumay shanuma 45 km per hour hadii ku jar 30 km per hour tumay shan km per hour yele madayt apartition sodon ku jar waa 15 km per hour is equal to 15 km per hour
lama ini nuwak yang mereka jinjungu. Therefore, mereka lihat hawara bawar ke Mayhai, aparti Shanghai, mereka yang usin hamul kusukai, sedang kuhai. Soal asal saya kujau awan, ekas emission 190. Example ke kalung gudum lagi. Example ke kalung mereka lihat, if the numerator hadis saraya ha, and the denominator ia hosai of 12 of 17. 13 of 17 leh. To me is the law of psychotometer law. Oh saya sarai mishallah. Maya isn't it? To me is the law of psychotometer law. Jijab kumah isn't it? It's a decrease lenago si. An increase wana de kukundi. Matawala kujara manu wala kedare. Respectively, ala tertib sih jalurnya. Mana sih degree singke langkah mereka lebih. Sarai itu bisa dua sahaja untuk meter lama. Mereka degree ke ekor dia sarai apa dia? Increase ke ekor dia, hosaya apa dia? Mereka kira if the numerator hati sarai and the denominator ia hosaya of 13 over 17. Untuk meter lama sih, untuk bisa dua sahaja untuk meter lama. A degree setelah kena agus an increase hadden luku kurdi respectively sin shallur yang by the same number teres kumit eh the result is half natijidhu nusab has find the number terada sarayagana laka darahay terada sarayagana luku jarahay hosayagana laka darahay met hadiyal hai sestaji jabko tumisi the loss ke tumita the way baraka kipta sarayaga teri luku jarahay terada kipta sarayaga luku jari kipta hosayaga hatena laka darahay natijidha bahas half terada sini mana kelas mereka allah kujarai, lama tu dino allah kujarai dino allah kujarai, mereka terada hati lek kujarai amal kujarai mesti ini, biasa mana ni siapa ini terada sarai ke terada lah kujarau, terada kau mana X, wajah tadi mana X, langgi mana, is terada sarai ke lah kujarai, elek kujarai hosai, kau mana X akadarti gitu korai hosai kujarai sebelas X. Hadir mereka itu korai terlalu aku jarah. Hadir ni seterlalu as itu hasil ke darah. Netijid me bahas ini nari have. Musa bahas terlalu asyik ini macam itu. Gis ini sekarang tu dengan ingat tu itu meran itu 13 minus x equal 1 kang nama ini na 1 into 17 balas x sensubian. Therefore nama ini na lama tu mesti dah hadir korai 26 minus 2x is equal 17 balas x 17 balas x LLA mereka main lah lama lang game 26 dan sening hati awri jitang main 17 is equal inta x sening ras 2x tang wri jit mark balas 2x anshal bidiru kor 26 main 17 is equal ans kadarai mark wa 3x Shall be the record mail 3x is equal 26 minus 17. Therefore, mail on the 3x is equal when in bars and 9. Intermediate give you a 3. Intermediate give you a 3. X is equal to 3. Mark. 3 is the same as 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 Tumis itu lek dari x origin itu half mana ni? At x equal 3 lah no. Terus sarai lu kujar ada no sebab lek dari sedu. Therefore mana ni? Tumis itu lu kujar ni sedu le. Bos ki x sedu ke bedil. Tumi oh terlalu ayos. Tumi terlalu ayaf pun. Tumi terlalu lek dari esle terus sarai lah kujar ni sedu mah. Half ni mana tanah ni? Tumis itu sedu kujar. Tumit lo sedi kitar lawatum allah mete f ibu ini nong cancel f is equal f or 2 is equal 2 or 1 is equal 1 sebab langsung sobe netiji dengan kita lekukan kuatai terus sarai kita lekukanai mati sarai kita lekukanai itu nong sayi lekukur dia sedi naga dah semar kemila ke kataman bila taufik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين
مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين